مناسبات دان او احيد مد سيهر سارا لوسو ابابولي اسلامر كان لغو علي مساري يي قدوميها عصوبه دلن يرادة بارلمانك سوماليه دا يامان تاو حيكا دعدي او تيل مكا المكرمة وحانا مناسبات دان علي مسارك كسو غيب غالي اسلامر كان قدبادك لدوان كجيري وزيرو حل ابانو غانا عصتو اقونيهانو يولي بدات سامين كود حل بلشادة اوغو هرين وحا مداشاك هالي سعد محمد فارح او اح حكيه دلن يرادة سوماليه دو حونا شرحات دير كبحيي تاريخ دا ارور كان دلن يرادة بارلمانك سوماليه SYB waxaa la aasaasay 5 October 2018 doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho oo dabcan one vote one man ahay ayna joogeen muxuu ah qayb kala duwan oo baarlamaanka haday noqon muxuu ah 275 xubnood oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya lagu baysgareeyay ayaa waxay doorteen 3 xubnood oo kamid ah muxuu ah baarlamaankaas waxa kamid ah gudoomiyaha gudoomiye ku xigeenka iyo xogeyaha guud asaaska dadkaas ayaa waxa ka qayb qaatay dad gudajoog iyo dibajoog gudajoog iyo dibajoog labadaba way ka qayb qaateen dhalinyaro ah ujeedooyinka loo aasaasay waxa ay ka mid midaynta dhalinyarada Soomaaliyeed horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed samaynta cilmi baaris dhaxalgal ah dhanka kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha galmudug Axmed Mare iyo waliba xildhibaan Sheikh Umar Maxamed Cali iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale waxayna dhammaantood si weyn u faaqadeen sida ururka horumar loo gaarsiin lahaa iyagoona dhalinyarada ku amaanay sida ay ugu dhiiradeen horumarka dalka xaflada joogta oo dhalinyarada u badan waxaan rabaa inaan runtii idinkugu hambalyeeyo dadaalkan in dhalinyaradu sidii xildhibaan saaxiibkii uu sheegaba in dhalinyaro dareenkan ku jiro ay jirto oo inta isku imaada isdoorta gudoomiye dhista ujeedaduna ay tahay dalkan inay kaalintooda dhismo iyo horumarineed iyo dowladnimo ay ka qayb qaataan islamarkaana dhalinyarada xuquuqaadkooda siyaasiga ay xaq ugu tahay in boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed hadda isu yimaadaan ay isdoortaan oo gudoomiye doortaan iyo ku-xigeen iyo xoghaye guud ay ku isku doorinayaan urur gaar ah iyo qabiil gaar ah iyo koox gaar ah waxay taasi ay tusaale u tahay ama la tusinay in ummadda Soomaaliyeed ay maadaama dhalinyarada 175 aan waa isku xansaday way ka badan tahay dhalinyarada waa dhalinyaro inay isdooran karto runtii madaxda dooran karto aanan u baahnayn maanta ka bacdi amba waqtiga hadda jooga dowladdu joogta markuu na dhamaado inaan aan isku doorano qabiil dadka dhalinyarada ah ee adduunka guulaystay oo wax hogaamiyey waa la soo tababaray inta aanay kuraasta waaweyn ee mas-uuliyadda waaweyn xambaarsan aanay tegin meelahan oo kalena kusoo tababartaan maxay baranayaan marka hogaamintii dee qof dhalinyaro ah tusaale ahaan markaad doorashada gelayseen oo intaas oo dad oo kala duwan inta la hadlay qof kasta la fariistay la faqay wax ka dhaadhiciyey waa dareemi kartaa inta uu istijaabiyey in uu ama dad hogaamin kara ama wax ka dhaadhicin karo marka waxay u tahay tababar ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed mudane Cabdikaafi Cabdullaahi Maxamuud wuxuuna ka hadlay arrimo badan oo ku aadan hannaanka loo horumarin karo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waliba sidii la isugu keeni lahaa dhalinyarada kale irdhowday inaan taasiin waxaan leeyahay dadkaas dhintay ee Soomaalida ay 14kii Oktoobar ku geeriyooday caasimadda dalkooda ayagoo shaqaysanaya oo dalkooda wax ka baranaya oo intii taariikh ilaahay inay ummadooda la noolaadaan rabay waxaan leeyahay waxaad u dhimatay sida waajibka ku ahayd inuu qof kasta oo Soomaaliya u dhinto halkaas hadda aan gudbo caqabadaha ugu waaweyn ee maanta dalkeena ka jira waxay tahay dhalinyaradu maanta miisaan weyn kuma laha mujtamaca dhexdooda taasoo waxaan ognahay haddaba sidee dhalinyarada awooddeeda kor loogu qaadi karaa waad ogtihiin maanta dhalinyaradu awood weyn wixii xabaha ay ku leeyahaan waxaa ka mid ah inaysan dowladdu naftigeedu aysan dhalinyaradaas si wanaagsan aysan warweyn waxaana ka codsanaynaa in dowladdu dhalinyarada ay garab siiso aniguna waxaan codsanaynaa inaan dhalinyarada haddaan ahayn aan dowladda la shaqayno maadaama ay hadda tahay dowladdaani dowladdii ugu wanaagsaneyd ilaa iyo 19kii burburkii dowladdii Jaale Siyaad Maxamed aniga waxaan idiin ballan qaadayaa maanta Cabdikaafi ahaan inaan ku shaqayn doono horumarka dhalinyarada cadaalad iyo in aan bedelno waxyaabihii hore u soo jiri jiray oo ahay beenta iyo khiyaaliga
iyo dadka dhaadanta oo aan ugu jeesano inaan dalkeena dhisno. Maanta wixii ka dambeeya ma jiri doonto in magaca dhalinyarada la isticmaalo oo dalagaana lagu fushto. Waxaan u jeesanaynaa dib u dhiska dalkeena, waxaan dib u dhisi doonaa hoteeladeennii waaweynaa, waxaan dhisi doonaa laamiyadeennii, waxaan dhisi doonaa wax kasta oo dhalinyarada nala mid ah adduunka ku nool ay dhisteen. inta badan waxaa jira ururo kala duwan oo mid waliba qaab gooni ah u howlgalo, balse tan way ka duwan tahay magac ahaan iyo weliba habsami u socodka shaqada, iyadoo isha lagu wada hayo sidii ururkan uu uga shaqayn lahaa in dalka uu yeesho hal urur oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdillaahi Cabdirasaaq Aadan, TV-ga caalamiga ee Star, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.